الله نحرست هل روح يا كجيري وذي حبت بطل على مجال ذا بربرة هل كلب الروح وكلنا لجسوا بتباديي هل كي روح كجيري وذي حبت بطل على مجال ذا بربرة يا لقوم جعاب جر عبد حافد عادن سويني وحنا ميت كيسي لك أنا عسبت الكوين مجال ذا بربرة معمولها عسبت المجال ذا بربرة مرسل أحمد شامع ويا وحى وكور رمي قرتي لسوق قرسي عسبت الكيسيد حال ذا دعضي إن الله وإن الله راجعون isbitaal guud ee magaalada Barbaro soo gaaray laba marxuun oo miid ayaa soo gaaray maanta taariikhdu tahay 19 bishii 8 2022 laba marxuun midna wax ku dhintay shil gaari oo ka dhacay Galooley midna badda ayaa laqday guud ahaan tirada badal qasad 3 qof bay ahaayeen laba qof oo kamid waa la soo badbaaday waa nool yihiin isbitaalka yaaleen xaaladdu waa la dejiyay marxuuna waa u geeriyooday saadaraadeed guud ahaan tirada dhimashada waa qof ku dhintay badda qof ku dhintay shir gaari guud ahaan taas waxa way warbixinta iyo faafaynta geerida ay dhacday waxaan mar labaad ku celinaynaa maalin walba aanu ka digina arrinka dadka booqdayaasha fisitariska soo booqanaya badda ee aan dabaasha garanay in ay aad uga dugtoonaadaan oo baddu waa meel ka meel fadhide ay aad sagaal hayaan baanu ka digaynaa ka maamul ahaan guud ahaan waxa ka tacsadeen eelkii qaraabadii iyo cid kasto family-gooda ahayd oo ay ka dhinteen eeladaas waxa ka tacsadeen waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un geedada wada la qabsanayna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un markasto cid dhimato waxaan hadaan digniinta si laba jabaarna xiliyada iyada waxaan sameynaa ambalaasyo heegan ah oo bada xiligeed heegan ku ah maalmaha jumcayaasha sidoo kale waxaan sameynaa laakiin xilli kasta ku dhiman karaya qofna lama yaalin karayo xeebta weyn ee magaalada Berber ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa soo noqnoqonayay dad bulshada ku dhimanaysa kuwaas oo badnaa dalxiisayaalka kala yimi gobollada Soomaaliland Xamse Axmed Ciid wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika magaalada xeebta Berber